بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع إنشورنسي وحلويق عن التأمينك قيبتا ليغو سعادية وحكم ذي هاي عقودة معاصر كأه عصب أن شرين هوري أنو شرين وقت دير مركي أي تمنى أي فوق هذا يعلم المسلمين تو ميزان كشريعة السارين وحي إلهي وافتشين أي كيد هذين وعين كم تهي من المسائل التي عمت بها البلوى مسائشة ميل والبا قلي ونرشي ميل والبا سامي دولة والبا قلي أي كم يهين أي كم تهي معاملة إنشورنسية أما تأمين تأمينك أما إنشورنسية معاملة داسي بلو قيدي وهرسي وحيك باللابتي رقل بيتك يا باللابي صوبتي كنتين باللابتنا وحيا هي دادك الرأس مالك هايستي هانتيدا له أيا وحي كقابسدين أما حولوه دي كعشدين إني سوق قيان ويقنعسي قليان يقو كبقي إني خسارو أما هلاك حولها كوي ماجو كدي وحال قلي إن حوله لكيت صدو سوق يدي يدقدقاقين يرادو وحلو يقالو الاقتصاد القومي نقاله دلك يددكنا إني هوسو دعان لأن ددكي هنتد لها ويكيت صدين يقو أغبقيا إني كو خساران مش هسا مرك واحد باللابتين شركات كلو يقان ما كمبنية دلو يقان إنشورنسية كواصو باللابي إني تاجر كجناح سنية أي ضمانة سيان وهي خسارة كوي مادة إني يجو أي وجوديان لكن شرطي إن هو مر وواحد بحيه أما بشي أما سنة كي إنه واحد بحيه واحد شوكتا إني كقادان حدو هدي مركب حوليس خسارة كوي ما دقنع سجيسة أما مصيبة رباني بقى يكون حبسته إني مركب أيوب جدان سيدا سيهيد مركب سي سوقية دي مالك إيو إني دقاقان وتجارتي إني حوله دي راس مالك وده سوقية ده كيانا نقنع سيقاليا سيدا سي تقريبا أولاكي دين كدب وحاكو تأثري سيدي هذا أبداً يهيم بدولة هن إسلامي قاعد إسلام كوكو أبتر صدا أيا سوقاتي نقن كي رجل بيتك أما قاب كي رجل بيتك كهنا قاضي وآه إن شاء الله سيقا مركي سوقاتينا سيدا سوحو كن نقطي قاب عالمية ودون كوردن كتشرة وحسيحو كي إنو سيفافو وحلو يقانو العولمة التجارية إن كان عسق العالمية يو وسقو دن و لسكو دحيرو برامج كاسو مسلمين تو ايسكي هين طبع يدمر دان راضي لكن مدها كلا يوتان الرجل بيت كوبا ديهين سيدا سي أصل كي كوب الله بتي كويمت كدي من واحد نقطي سان شيخ نيبا واحد دون كورن كوبا حسن هذه اللي هذا مركز إنشورنسية مع أي مسكة هلا جه الله شريعة عندنا مركز لغو ميزان ودين تح يعني لصاره ميزان كذا محلال بمسو حرام مبنان تمس ما بنان وحيوب أنتها إن مركز هراء أن عدينا إنشورنسية أي مسكة إنه سن يسكون نوعين ونوعية كلا دول
نوعيدا كلا دوان بي أحكام تنا أكلا دوانا سدا أي نوعية أكلا يهين بي أحكام تما حلال با محارم بانا أكلا دوانا نيسا سدا سدلا ديد با وحان كو قابسان إنا شاكنا قيبها أقو مهم سن قيب والبانا مركا عن راعي نحوكم كيادا شرعيا قيب تمركا شاكنا إنا نقيحنا وحيتاي كيدي بنا حكم كشرعيا إيا حكم كايم حالو قد لسي تنسوكوبنا صدح قيبوت با أقو مهم سن إنشورنسيغا كم بني يدا عايميسكا صدح با أقو مهم سن صدح هاسي نوع آخره وحال ليلة هدا التأمين التجاري با ليلة وإنشورنسي أما عايميس لوغو تلقالي إن لغا قنع الصدو فايدا لغا راديو ربح لغا الدونو شركة ذا السمايستين أي ربان إن أي كتاجران كواحد لذا التأمين التجاري وحكالو لي قلنا التأمين التقليدي تأمين كي هوري تشري واسية تشري تشري بلوغي هوري كاقي حتان كي سواحد لذا وحاهشين يا شركة يا أشخاص شركة ذو حيكوليه شين يسار روحا وإلى ذا هاي بالوالبا واحد يسين يسا وحقو أن وحقو أن لعقو أن بات بالوالبا يسين يسا لعقتا قو أن بالوالبا بحين يسا وحنكو قوليه شين يا إن هدي أي خطر كوكو تيماتو أما هذيك اللفاقة أما عافيماتك أما النلوش هذا أما هنتيد هذا هذا خطر كوغوتي مادو شروط نوعي نوعنا آد بوحيسو خطر تاس إنان أنوغو قادو لكن أدوغو مركو هوري وحقو أنباد بلول بيسينيس وحاس أنا يلاني هذيك أنا وحا تسوغيسا دبك عاد كبقيسو يا خطرت عاد كبقيسو إني كوغوتي مادو إني سن كوغو إيمان هذين وحبا كوغو إيمانين وبالله التوفيق حبيس كبليه هذين وح كوغو إيمان ودب كوغو إيمان شروط داد مركو ركالة صحيحة نيسان شروطي هداد بوحيسو وحي دب كوزو غاري واكبين أنا قابل حنين هذي انت دب كو غاري شروطي آد بوحي ويدانا إيادان وحبا كبليه ونان كانت سكاعد نوع مركو حلوية قناة التأمين التجاري بالإله وعلى بجهو وهشيس وذق ليسا ومذينا نبو كبقا هايو وحب حينيا مذينا نبكا لقبقا هايو كقر عصانيا وفايدة يربح كرادني تأمين كنوع عاسة تجاري قليل هذا من شورا سيك نوع عاسة أساق الافتيسة سيك لبحا نوع واحد لذا التأمين على الأشخاص روح اللفتيسة إن إنشورنسي لقليو روح اللفهانتيسة أي عايمس لقلينية ووحو سيكا لنقونية مثلا عافيمات كالروح عايمس لقلينية تأمين الصحي بالإلهة ده أما محوة هاي يعني إنشورنسي عافيمات كاقة وحي كوي بادة كساب سوا تاسوي معنا كالبان نوحويان وإنشورنسي نفط هذا تقولي نيسا لكن وحكو السابسية هاي نلوش هذا مركات دمطو ومثلا كهرا وحو يهدان حنوصدو إن لو قداوي هدان حنوصدو إنو قداوي كم بني قدي بالوالبان وحكا قادو هدان حنوصدنا أما خرشكي كوكو بحقار كم إذا كاب بحيو أما كل كاوضة بحيو كان كلا وحو التأمين على الحياة ويو وأميت كل لايف إنشورنس يقول لي ده هذا وأسوق حويان مركان دينتو أيا عرور تيدي أهل كيجي ضد كيجي بروح يو حال السيري أنت النول هينا بيل والبحر لقى قاضي لكن جيري ده كحول أنت كاس مركات جيريو تو مستفيد باشرة كفى إذا سنة يوحي هاد كتك تيد كل شيء سير تروح روح لفتي س إنشورنس ينو قالوا نوع على هذه وحوي سل تجاري قا وحويان التأمين على الممتلكات هنتذا
إن إنشورنسي لقليه سيدا مثلا كم بابورتا مثلا قوبها قنعسيقة مثلا قريها يأسدك إن لقليه إنشورنسي لقليه إنشورنسي قاسي أما هان نقضى ميتك اللي ده يعني التأمين الشامل أما لو يقان كومبرهنسيف إنشورنسي وميد لما يستروح أما ميد جزء هان نقضى و قيب كم ذا ياد عايمس قلينيس هاي كل موضة قلينيس سيدا مثلا ميتك اللي ده ثارت باتيك اللي ده بابور تهدى عن قلينوك هلي كل واحد يسوي معنا يان تأمين باليدا كان عسيقا قاد واحد قليني سايا انشورنسي اما عايمس باد قلين على ساني وحي كوي باد دي لان نعو اما خساري هداد قشو الابتي بدا سوم مريسي مركب كسو صار نايد با لقليني انشورنسي لقليني مركب داد كانوا لقليا ممتلكات كي هانتيدا نوا لقليا قابك اللو قلنا وقابك انصوش رحنوه نوع عاس حكم كيس محيه نوع عاس لك لقنا حسنه شركات كي كمبنية دا برايفت كي خاص كأي سميستير ربح إيه فائدة دا أي كر هذين أيان قاب كان دات كأي ولق ليان حكم كيس شريعة دا محيه هاي سان هوري بقوت الماني مسايش نوع عني وحسي شري ماه لكن مركي صوب بحين بعلماء ذو كهلين مركي غرره مسألة ذو عصبيد علماء المسلمين تقار كم ذا وصي خلدا أفهمي أما اجتهاد كل خلدا مي وبنية يبعشنا كذلك دم قار ويكون نقدين قار ويكون نقدين قار ويكون لكن سيد اللو بدني وإقبال جمهور العلماء المعاصرين علماء لا عصرتي معاملة بدن كود وهذا الشوقة مجامع ذا فقه فتاوي ذا جماعي وحيقوب بدينهن إن نوعا وحرام يها شريعة ذا مركة الله فيه إنو صن بنانين طيب محيو صنو بنانين بحيو ديدين وحيو ديدين دور الشيء أو شريعة ذا ديدين باكوشرة وامده كوباد وحي ليهن ربا كوشرة تلاوا ذا ذي النوع وآه ربا الفضلي يا ربا النسيئة ربا ذا لوان نوع ويلا ذا لوا ذا بوي كوشران بيلي حقيقة كوشران adiga marka lacag laga sii qaado hadhow markii dib ku gaarana lacag lagu siiyo labada lacagood islaama eka ama taad bixisay ba badan ama ta lagu siiyay ba badan laba lacagood la isku bedeshay oo kala badana ribal fadli ba leeyahay wa mid labade labada lacagood isku bedelateen ha oo isi meedan markaba kala qaadanine hadda mid laga qaatay ta kala waxay ku xidhan tahay in dib kugu yimaado gadaal ba laga qaadanayo shardina waa ku xidhan halkaan waxa ka soo galay ribada nooceeda loo yaqaan riba nasiia oo deynta ku timaada labadii lacagood mid baad dambaysa midina hadda la bixiyay wala la isku bedelanay ribada labadeedii nooc baa ku jira marka koow نوع اللواد أم حديث الصواب اللواد الله حرم وحوي خمار باكو جرا أيضا خمار كونا بنص القرآن وحرام سيبا خمار وجرا إن شاء الله سيجا أما عيم يسكا باختيار نصيب باكو جرا وعلى هذا يعني حظ باختيار نصيب لأن الشروط دي سواء كم إذا مركز جلس أو إنشورنس سجى كم بنية ذا خاص كا وحكم إذا شيء جا لجوج عليه هشيس كا وإنه يهاي شيء أن له بن وإنه يهاي شيء وقت قرعيه حل قرعيه سيدو قرعيه إنه دعي إنه سندعين مدنا وإن له بن شروط هذا كم طيبة هدي الشيء جل له بق إنه دعيه لأجي هيحل وضعي، لأجي هيسيد وضعي، إنشارسي كل ما قال يام راله وبيكله، واحد إنشارسي قال له قالوا واحد احتماليه، وواحد وسروبي كرامنا سروبي كر، واحد ده كرامنا ده كر، شرط بيبقط هاي نص داية، طيب، تامر كل اللي ده هذا ونوع خمار أمرك، خمار واحد كت هاي، أما
iyagaa waxaagii qaadano laba iyo eber bay ku dirayaan. Ama adiga waxoodii qaadano ayagii baa khasaari. Waxa sidaas oo kale marka la yidhaahdana wax caaqibadiisa aan la garanaynin oo labada mucaamaloonaya midkood uu eber ku soo dhici karana waxaa loo yaqaanaa khamaar baa loo yaqaanaa shareecada. saas daraaddeed dhankaana khamaar baa kaga jira. marka saddexaad, cillada saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan gharar faaxish iyo jahaala ku jirta. islatii hadday ku dhowday gharku waxa weeyaan waa shay aan caddayn, jahaaladu waa shay aan la garanaynin, wuxuu ku dambayn doono ixtimaali ah. saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam naha rasuulullahi can bayci lxasaati wa can bayci lgharar. buyuucda asalkooda aan la garanaynin, natiijadooda aan la garanaynin, jahaaladu ku jirto buyuucda noocaas oo kalea nabigu waa reebay sal alla alay wasalam. sidaas daraaddeed ayaa iyadana cillo ku jirta wey, gharar faaxisha. ayib, waxaa kaleeto oo ka mid a aklu amwaali nnaasi bilbaatil, dadka xoolahooda xaq darro lagu cuno, waana tan qur-aanku diiday. yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiinna xaq darraha ku cunina, xaq darro waxaa ku kala qaadanina. ayib, see bay xaq darro ku tahay? xaq darro waxay ku tahay, waxaa dhici karta kambanigaa xoolaha bil walba kaa qaadanaya, weligaa iyo allaha dhibkaad ka baqayso inuusan kuguba dhixinba. xoolahay kaa qaateen inay aada u badan yihiin, xoolahaagii maxay ku cuneen? yaa bima ta'kulu maala akhiika, maxaad xoolahaagii lagu cunay? xaq darraa lagu cunay. waxaa kaloo dhici karaysa marka ugu horeysa eed adigu heshiiska gashayd, inshooransiga gasho, eed qaybta ugu horeysa bixisay, in aad gasho shil iyo khatar kalifaysa hal milyan oo dollar, waxaana kaa baxay, waxaa laga yaabaa inuu kaa baxay kun dollar. caqdigii waad gasheen soo ma, khatartii baa kugu dhacday, halka milyan aad gasheen waa in lagaa bixiyo. marka hal milyan maxaad ku qaadatay? waxaa kaa baxay kun dollar buu ahaaye, halka milyan ee dadku lahaayeen seed ku qaadatay. laba mid waay, ama adaa wax dhici ama adaa lagu dhici. saas waay, aklu amwaali naasi bilbaatil. sidaas daraaddeed culimada qaarkood waxay leeyihiin kambaniyadani sidoodaba xaqiiqadooda marka la fiiriyo waa shabakado dadka dhaca, shabakado qowlaysata ah oo dadka xoolahooda urursado. waay, nin jarmal ah ayaa wuxuu sameeyey daraase, sameeyey khabiir iqtisaadi ah, cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, baa wuxuu sameeyey daraasi, wuxuu ka sameeyey kambaniyada insuransiga maxaymiska. waxa iyaga ka noqday dadka siiyaan iyo waxa iyaga jeebkooda ku hadha buu daraase ka sameeyey. wuxuu gaadhay natiijo ah dadka waxa u noqda kulli isku dar, dadka waxa u noqday boqolkiiba saddex ma dhanna, boqolkiiba sagaashan iyo toddoba ka badan kambaniyada insuransigaa qaata. maxaa yeelay dhibkan caymiska laga galahayo ee wax lagu qaadanayo inuu dhaco uma badna. markay boqol ruux ay insuransiga galaan, waxaa laga yaabaa laba ruux, saddex ruux in dhib ku dhaco, inta kalena biduuni muqaabil baa xoolahoodii la qaatay. saas daraaddeed baa kambaniyada insuransiga adduunka kambaniyada ugu hanti badan waay. hantidaa xaggee ka keenay? iyagoo xafiiskooda fadhiya unbay xoolihii dadka urursadeen. saas waay. marka taa waxa weeyaan noocaasi oo insuransiga private-ka ah kambaniyada khaaskaa sameeyaan, noocyada kale gedisan ah ma banaana. asbaabtuusan u banaanayna waa taa aan tilmaanay. hal xaalad buu banaan yahay, waa haddii la isku qasbo, daruura timaado oo nidaamkii iyo dowladaha meesha ka dhisan hadday dadka ku qasbaan. haddii maalan midka caafimaadka la isku qasbo oo la yidhahdo ilaa wa ilaaba ruux kasta oo muwaadina waa inuu qaato, ama kan baabuurta hadda la isku qasbo la yidhaahdo ilaa baabuurkaaga insuransi aad geliso, dariiqa ma saari karti. inta lagugu qasbay basaad ku ekaane, lianna daruurata tuqadar biqadariha, qiyaasta dowladdu qasabtay kama badin karti. maalan hadda kenya oo kale
midka juziga abaa baabuurta qasab ah oo third party-ga soo ma haduu kaasi qasab yahay midka oo full insurance-ga ama comprehensive-ka ah laazima ah dawladdu ma qasbin laakiin kambaniyada waaweyn ee qaarkood oo la mucaamalaysa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan insurance-ga ilaa aad gasho midka yacni dhammaystiran waay ilaa aad gasho kulama mucaamaloonin baabuurtaada shaqo ma siirayn kuwaas marka khiyaar baad leedahay kuwaas ma qasbanid sidaas daraaddeed daruura ma jirto xoogaa waxaa laga yaabaa faa'iidadii waxaad ka helaynaa inay isdhinto laakiin waxaad ku qasban tahay maaha sidaas daraaddeed qaybtaasi ma bannaana allahuma wixii dowladdu qasabto iyadana inteeda lagu ekaynayo mooyaane ayib nooca labaad ee insurancigu waxa weeyaan waa nooca loo yaqaano ataminu tacaawuni insurancyga iskaashiga iyo iscaawinta ayib maxaa kaloo loo yaqaanaa islaamicna waa loo yaqaanaa takaafulna waa loo yaqaanaa suuradiisu see way isagana suuradiisu waxa weeye dad tiro ah ayaa xoolo isku daraya xoolo mucayana kani qaybuu bixin kana qaybuu bixin kana qaybuu bixin xoolihii bay hal meel wada gelinayaan hal sanduuq bay ku wada shubayaan waxay isku waafaqayaan oy ku heshiinayaan xoolaha halkaa aynu dhignay keenii dhib soo gaadho ha laga caawiyo keenii jirada isbitaal ha laga geeyo kii xooluhu ka baaba-aan ha laga kabo kii muxuu ahay dhib ku yimaada dhibkiisa ha laga daboolo xoolaha idinkaa meesha wada dhigta ayib cid gooni ah oo faa'iido ka raadinaysa ma jirto cid gooni oo ribix khaasa ku qabta ma jirto faa'iido lagama doonayo laakiin waa iskaashato dad matalan ganacsato meel ganacsi ku wada le waay hal sanduuq bay samaysanayaan bulsho meel wada joogta way hal sanduuq bay wada samaysanayaan lacagay iska qaadayaan inay isleegiin laazim ah way kala badnaan karaan ayib lacagta halkaa lagu shubay ee halkaa ay dhigeen ay ugu talagaleen inay isku caawiyaan lacagta iyada ah yaa maamulaya ama waxaa maamuli kara jamciyad ay samaysteen dad iyagu ay iska doorteen ayaa maamuli karta oo jamciyad ahaan ah ama marka qaarkood waxaa maamuli karaya shirkad kale oo iyaga ka baxsan baa hantidan maamuli karta oo xifdinteeda gacan ku haynteeda shuruudihii lagu heshiiyey hadday dhacaan dadkii shuruudaha buuxiyey in wax laga siiyo shuruudihii ruuxan ma soo buuxiyey mise ma soo buuxin in la fiiriyo shirkad khaas ah ayaa qaban karta hawsha ama iyagu ciday iska dhex doorteen oo dhexdooda ka magacaabeen baa hawsha hantidan u istaagi karta laakiin waa hanti ay ugu talagaleen in ay khatarta imaanaysa ay iska kabaan dhibaatada iska tacwiidiyaan ee muxuu ahaayey khatarta timaadana intay hal ruux ku dhici lahayd in la qaybiyo taftiitul makhaatir ama dararka dhibka dhacaya in la qaybiyo oo ruuxba uu qayb qaato sidaasi waxay marka noqonaysaa waa tabaruc tijaaro maah ganacsina maah ribixna lagama raadinayo laakiin waa ixsaan iyo tabaruc iyo dad iscaawinaya iyo iskaashato iyo dad wax istaraya waay noocaasi sanduuqana aynu sheegnay in labadaa qaab midkood sanduuqaasi markii sidaa loo sameeyo ama waxaa maamulaya dada iyagu doorteen oo mushaharaad lagu siiyo ama hadday ixsaan ku samaynayaan bilaash ku wada ama mushahar ku qaata ama kana shirkad kaleeto oo ka madax bannaan oo ganacsata iyagu ah baa wadi karta laakiin hadday shirkad ganacsi oo kale hantida ay gacanta ku haynayso shirkadaasi laba miday ku shaqaynay oy xoolahan ku maamuli inay wax kasta oo soo gala sanduuqa oo dadka laga qaado baa santi go-an inay ka qaataan masalan wixii dadku ay soo xareeyaan bay shirkadan xoolaha maamulaysa waxay ku leedahay boqolkiiba afartan boqolkiiba lixdanna dadkaa iska leh xoolahan dhigtay boqolkiiba afartanka maxay ku yeelatay waxay ku yeelatay dhididkeedii wey kharash bay galaysaa hantidii bay haysaa
dadkii bay fiirinaysaa, dhacdadii bay yani waxu miisaamaysaa, ruuxii ma mudan yahay mise ma mudnay fiirinaysaa, kadib waxay qaadanaysaa basanti mucayana wixii soo xarowday. Ama waxaa lagula heshiin karaa in la yidhaahdo waxaan soo xaroonaya waxba ha ka qaadanina, laakiin markii wixii dhibaatooyin ee yimid la daboolo kadib faa'id baa soo hadhay. Hadday hanti soo hadho wax soo hadha baad intaa ku leedihiin, boqolkiiba intaa santuuqda, boqolkiiba intaasuu leeyahay. Si loola heshiiyaba shirkad madax bannaanna way wadi kartaa, dada iyagu iska soo saareenna wuu wadi karaa. Laakiin asalka hantidan laysu keenay dad isku caawinaya ayaa iska leh, iyagaana meesha dhigta. Tayib, ta noocaasoo kaleeta ama insuransiga noocaasa waxaa la yidhaahdaa ataminu tacaawuni baa la yidhahda, ama takaafuli ayaa la yidhaahdaa. Waa bannaan yahay sida ay culimmadu qabaan. Jumhuurta culimmada badankoodu iyo majaamicda fiqiga, fatawida jamaaciga, culimmada fiqiga, fiqil mucaamalaadka iyo ganacsiga mucaasirka ah badankood waxay qabaan qaybtaasi inaysan dhib lahayn, bal qaarkood waxay soo guuriyeen khilaaf inuusan ku jirin, laakiin khilaaf baa jira, qaar diidan waa jira. Maxaa loo deliishanayaa? Laba arrimoodba waa loo deliishadaa bannaanidiisa. Waa midda koowaad, waxaa loo deliishadaa xadiid nabiga sal alay wasalam ka sugan baa lagu takhriijiyaa. Xadiidkaasi muxuu yahay? Xadiidka Abu Muusa al-Ash'ari, nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, ina al-ash'ariyiina idaa armaluu fi lghazwi aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiinati jamacuu ma kaana cindahum fii thawbin waaxidin thuma iqtasamuu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiyati fahum minii wa ana minhum. Bukhaari baa wariyay xadiidka. Nabigu wuxuu yihi nimanka ash'ariyiinta la yidhaahda waa qoys reer yamaneeda, nimanka ash'ariyiinta la yidhaahday markii iyagoo duulaan ku jiro safar ah sahaydu ku yaraato, ama iyagoo magaalada madiinaba degan caruurahooda biilkii ku yaraado oo guryaha biilkiisii biilkii guryuhu yaraado, hee waxay haysteen oo dhan bay isu keenaan. Soomaa markay safar yihiin warin walow maxaa kuu soo hadhay, mid waxbaa usoo hadhay, mid waxba uma soo hadhay, mid wax yarbaa usoo hadhay, mid waxoogaa badan baa usoo hadhay, war isku keeno meeshan ku soo ururiya, hal mara laysugu keenay. Guryihii baa biilkii ku yaraaday, cuntadii baa yaraatay, guriga wax yar baa yaalla, kaa waxba ma yaallaan, kan wax badan baa yaalla. Intay meel isugu keenaan bay qaybsanayaan. Tayib, nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, nimanka sidaas sameeyey ee ash'ariyiinta anigu ka mid baan ahay, iyaguna waa iga mid, buu nabigu yihi sallallahu alayhi wasallam. Maxaa lagu ammaanay marka? Waxaa lagu ammaanay intay wax isku daraan inay isku caawiyaan. Waxay isku darayaan inuu siman yahay shardi maaha. Siday u kala qaadanayaanna de way kala isticmaalka waa kala badnaan karaan. Taasaa lagu takhriijiyey, waana takhriijka ugu fiican oo ta'miinka tacaawuniga lagu takhriijiyo. Nahdi baa la yidhaahdaa, bimacnaa wax weeyaan dad wax isku darsaday, waxay isku darsadeenna qaybsaday. Markay isku darsanayeen, nin walba wuxuu keenayay inay isla ekayna isla ekayn, marka dambana si raalli ay ka yihiin ku kala qaybsaday. Taasay la mid tahay bay leeyihiino dadkan xoolaha isu keena iscaawinayay, hadhowkii dhibaatada gaadhayna laga caawinayo, taasoo kale la mid tahay. Qaar baa sidaa ku takhriijiyey, waana takhriijka ugu fiican ee ilaa hadda la hayo. Takhriij labaadi wuxuu yahay oo culimada qaarkood ku takhriijiyeen, waxa loo yaqaano alhibatu biciwad, waasaar qaarkood ku soo aroon hiba biciwad. Waxa la yidhahdaa asalka waxa aad dadka siinaysad hibaysa hibaynayso eed sadaqaysanaysaay, asalka ilaahay dartii aakhara loola qastaa. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdaa alhiba biciwad, wax aad bixinayso yaa, laakiin aad u bixinayso ruuxa aad siinayso isaguna markiisa inuu wax ku siiyo yaa. Warniyow waxaan ku siinahayaa muxuu ahay 10,000 oo shilin, laakiin 10,000 oo shilin waxaan kuu siinayaa daaduguna markaaga inaad wax isiiso. Alhiba biciwad baa la yidhahda. Fuqahadana qaar baa qaba, aathaarina way ku soo aroortay, xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo shaaficiyada qaarkood, aathaar bacdu saxaabada oo ka soo aroortayna way jirtaa. Waana saxbay leeyihin, ha ku doodin qaarkood ma beec baa mise waa sadaqo, laakiin way bannaan tahay alhiba biciwad. Saas way macna.
macnaha waxay ka dhigan tahay santuuqan wax lagu soo shubay la isugu keenay dadku iskaashanayaan waxay ka dhigan tahay sidii adigoo yiri oo kale aniga santuuqaasi waxbaan ku darayaa dadka inaan ku caawiyaan rabaa laakiin dadkaas caawintooda anigana markii dhibi gaadho waa in laga caawiyo yaani waxbaan ku siinayaa sadaqayna iga tahay ilaahay darti bay iga tahay laakiin hadda wax weeye hoo oo hooda baro waaye adii keligaa un qaata ha noqonine aniga laftaydu markaan dee dhibaataysnaha waxaysii waxay yidhahdaan weliba hadduu ku siin waayo markiisa hadduu ku siin waayo taydii iisoo xili baad dhihi kartaa marka waa masalo fiqiga halkaana qaar baa ku takhriijiyo taamiinka tacawuriga waxay yidhaahdaan halkaasay qaarkood ku takhriijiyaan mid la yidhaahdaba culimmadu waxay yidhaahdaan waxay u badan yihiin noocaasi inuu banaan yahay ayib noocaasi caalamul islaam meelo badan buu marka jiraa innaga meesheenan kenya waxaa ka jira kambanigan la yidhaahdo takaful insurance takaful insurance waa nooca aan sheegayno wa maxaa u dhexeysa iyagii insurance-yada kale tacawurka iyo kan hore ee muxuu ahaa tijaariga dadka qaarkood markii sidaa loo sharxo xogaa waxaa laga yaabaa fahamkooda inuu ka gaabto maxay ku kala duwan yihiin farqiga u dhexeeya muxuu yahay dhowr farqi aan idiin tilmaamo marka si aad u fahantaan labadooda waxaa u dhexeeya kow midka hore ee ganacsiga marka lagaa qaado lacagta lacagta lagaa qaaday marka ugu horeysa eed bixisaba waxaa milkinaya kambanigaa milkinaya isagaa iskale adiguna waxaad sugi in dhib kugu dhacay inuusan kugu dhicin laakiin kan tacaawuniga islaamku ogol yahay ruuxa marka laga qaado qaybtuu bixin lahay qistigiisii marka laga qaado santuuqa uu gelinayo ma milkinayo mana lahaanayo laakiin waa wax meesha yaallo asaguna wax ku leeyahay dadkii kalena wax ku leeyihiin laakiin cid qaadanayso milkinaysa ma jirto kambaniyada private-kase markaad saa u dhiibtaba way milkinayaan sidaas daraaddeed asalka tacaawunigu waa tabaruc iyo iskaashi iyo ixsaan kanna wax way waa mucaawada iyo wax kale iibsi iyo isdhaafsi iyo ribix raadin wa ayib qodobka labaadi wax weeye ee ay ku kala duwan yihiin haddii ay dhacdo in lacagi soo hadho sanadkii marka la xisaabtamay kambanigii xisaabtamay dhibaatooyinkii dhacay uu dadka tacwiidiyey wax siiyey lacag waxaa soo hadhay faa'id ah oo baahida loo baahan yahay kaba badanba lacagta ayaa iska leh hadduu insuransigu islaami yahoo tacaawun yahay lacagtaa soo hadhay santuuqaa iska leh cidda ku shaqaynaysa iyo kambaniga gacanta ku haya ma laha waxaa iska leh santuuqan dadka ka dhexeeya laakiin hadduu yahay insuransiga private-ka kambaniyadu leeyihiin ee ganacsiga faa'id ma balaba wax soo hadha maba jiraba leanna waxa weeye mar alla markaad wax dhiibtaba isagaaba lehba isagaaba iska leh isaga milkiyadiisay gelaysaaba saas daraaddeed faa'id soo hadho ma santuuqaale mise shirkadaale la dhaha maba jiraba soo farqi labaad maaha farqi saddexaadi wax weeyaan isagana shareecadu waxay taqaanaa cuquudda labay u kala baxdaa cuquudda waxaa la yidhahdaa cuquud saddex bay u kala baxdaa laakiin laba haddan muhimno ah cuquudu mucaawada cuquud loogu talagalay wax isdhaafsi oo mushaaxaad ku salaysan lex jeclay ku salaysan tahay waxbaa la isdhaafsanaya hoo oo isii ribix raadis waay axkaam bay leeyihi haddii qarar galo haddii jahaala gasho way fasaadisaa laakiin cuquudda nooceeda labaadoo la yidhaahdo cuquud attabaruc cuquudda qaarkood waa ixsaan waa daynta waa damaanadda soo maarat cuquudda ixsaanka ah ee sadaqada iyo ixsaanka ah kuwa noocaasoo kale hadday jahaala gasho ama qarar galo wax ma yeelo nin baa matalan wuxuu ku yidhi waxbaan ku siinaa nin waxbaan kugu sadaqaysanaa ayib waayahay baad tiri waad heshiiseen inuu wax kugu sadaqaysto wax ku siiyo waxa uu ku siin doono lama yaqaan soo ma talo ma ukun digaag buu ku siin doonaa mise neef geela ma la yaqaano goortuu ku siin doono lama yaqaano qadarkay dhan tahay lama yaqaano haddana maca daalika way asixi
waxay waa saxaysa laana waa ihsaan iyo tabarruc waa tabarruc iyo ihsaan kana jahaliye qarr iyo haday galaan dhib male laakiin hadda shay kala gadataan kala gadashadu jahala ma geli karto waa inaad waxaad gadanaysa cad yahay waxaad bixinaysana cad yahay sidaas daradeed xuquudda mucaawadada iyo xuquuddu tabarruca way kala duwan tahay santuuqa tacaawuniga ah ee iskaashiga ah waa tabarruc baa asal u ah dad iscaawinayo wax isku sadaqaysanoo iskaalmaynaya asal ah sidaas daraaddeed shuruudo badan uma baahna laakiin markay noqoto waxbaa la isdhaafsanayaa sida kambaniyadan insuransiga ee khaaska ah waxbaa la kala iibsanayaa hadday timaado shuruudda markaa shareecadu way adkayn oo halkan waxaan fasaadiyeen baa halkan fasaadinaya طيب qodobka ugu dambeeya ama qaybta ugu dambeysa insuransiga nooca koobaad waxaan nidhi waa nooca la yidhaahdo tijaariga ganacsiga nooca labaadna waa tacaawuniga iskaashiga nooca afaraad waxa nooca saddexaad baan dhihi lahaa waxa la yidhahdaa at-tamiinu ijtimaaci waa insuransi yaa bulsho waa insuransi ama caymis bulsha la yidhahda ijtimaaci ka waake waa midkay dawladuhu sameeyaan dawladda samaynaysa iyadaana maamulaysa ribixna lagama rabo ama waxay u samaynaysaa raciyadda bulshada waddanka degan oo dhan muwaadiniinta oo dhan baa geli kara ama dadka shaqaalaha baa loogu talagalayaa waxaa ka wada qayb qaadanaya insuransiga noocaasa lacagtiisa iyo lacagta la gelinaya dawladdu qayb bay bixin haddii loo baahdo ruuxa qayb baa laga qaadi kambaniyada dadku ay u shaqeeyaanna qaar baa laga qaadi shaqaalaha haddaad tahay bilwal mushaharkaaga waxbaa laga goynaa soo ma dawladdu waxbay ku dari kambanigan aada u shaqaysana asagana waxbuu ku dari waa dadka shaqaalaha marna haddii uun shaqaalaha aan lagu khaasiyeynin dadweynaha lacag laga qaadi hadday wax isdhimaanna dawladdaa kabi laakiin yaa maamulaya dawladdaa maamulaysa ama hay-ad dawladdu u samaysay baa maamulaysa ribix gooniyoo laga raadinayana ma jiro jiha gooniyoo ka ribxaysana ma jirto nooca waxaa la yidhaahdaa at-ta'miinu al-ijtimaaci waxaa soo hoos gala midka la yidhahda addamaanu lijtimaacigaa soo gala suwarkiisa haddaan wax ka tilmaano si aad u fahantaan waxaa ka mid a maalan oo damaan ijtimaacigaasa wax weeyaan ruuxa shaqaalaha haddii xanuun ku dhaco maala hadduu jirado ama uu tabar gabo ama uu naafoobo ama uu gaadho da uusan shaqaysan karin shaykhuuqa duq buu noqday habar bay noqotay wixii bil walba laga jirayay mushahaarkiisa ayaa markaa la siinaya markuu shaqo gab noqdo shaqaysan kari waayo xanuunsado muxuu ahaayey ee da' noqdo markuu shaqaynayay baa mar walba bil walba wax laga jiraay xoolaha iyo wax kaloo dawladdu ku dartay baa marka noloshiisa inta ka laaban la siinaya ijtimaac ugu soo gelaya nooca labaadi waxa weeye waa markuu ruuxa uu iyadana shaqada ka fadhiisto markuu da' gaadho aan shaqo loo ogolayn ama muddo markuu shaqada ku jiro iyadana shaqadaa laga fadhiisinayaa mushaar joogtaana waa u soconaya wuxuu ugu soconayaa laanna bil walba waxbaa laga goynay waxaa ka mid a maalan at-ta'miinu sixi yacni insuransi caafimaadka shaqaalaha ama caafimaadka dadweynahao dhan dawladdu inay la wareegto dadkana wax ka qaado bil walba ruuxa wax laga qaado dawladdu kabto hay-ad maamusha loo sameeyo kadibna dadku kaadharkaa qaataan oo shuruud ku qaataan oo isbitaalada iska daaweeyaan yaa bixinaya kharashkooda ama kulligii ama qaar ka mid a waxaa bixinaya dawladdaa bixinaysa ama hay-addii dawladdu u samaysay lacagteedu xaggee ka timid qaar dadkaa laga qaaday qaar dawladdaa ku dartay qaar hadduu ruuxu shaqaale yahay kambaniyihii loo shaqaynayay baa laga soo gooyey halkaasaa marka dadkii laga daaweynayaa marka waxaa la yidhahdaa ta'miin sixi ayaa la yidhaahdaa innaga kenya markaan joogno waxaa halkaa ku jira ka la yidhaahdo NHIF dawladdaa samaysay dawladdaana asalan maamusha shaqaalaha loogu talagalay dadweynuhuna gadaal dambe waa loo furay noocan dambe ijtimaacigaabuu marka gelaya xukumkiisa waa soo socda waxaa kaleeto oo dawladaha qaarkood ay sameeyaan oo halkaa soo gelaya ruuxa markii ay bataala ku dhacdo shaqo la-aan markuu ku dhaco shaqo la-aan markay ku dhacdo intuu shaqo ka helayo waxaa la siinayaa qadar mucayana oo noloshiisa celcelin kara
markuu shaqo munaasiba helana waa laga goynaya, inta uu shaqaynayana waxbaa laga jaraya, dowladdu waxbay ka goosanaysa. loogu talagalaya hadhow markuu shaqo la-aan noqdo inuusan ruuxii bannaanka ku soo dhicina la biilo. sanaadiiqda caydhowa, sanaadiiqda caydha yurub iyo soomaalidu ay muxuu ahay qaar badan oo ka mid a wax ka raadiyaanba, dadka shaqo la-aanta loogu talagalay inay dowladdu ay intay shaqo ka helayaan wax la siiyo, halkaas iyaduna soo gelaysaa, oo waa nooc tacmiinaadka ka mid a. macnaha waxaa ka mid a matalan halkaas soo gelaya in uu ruuxu caruur buu leeyahay, reeruu leeyahay, xilli horuu dhimanayaa. kambanigan maxaan dhi lahaa dowladda ama hay-adday u samaysay waxay damaano qaadaysaa intuu nool yahayna in wax laga googooyo mushahaarkiisa, hadduu xilli hore dhintana caruurtiisii iyo reerkiisii baahnaa in loo wado mushahaarkii ama wax la siiyo biilkooda wax ku filan, iyadana taasuu soo gelaya. waxaa ka mid a matalan oo halkaas soo gelaya shaqaalihii shaqaynayay dhibka soo gaadhay, gacan baa go-day, lug baa go-day, bir baa ku dhacday, madaxaa dakhramay, dhibka shaqaalaha soo gaadhaya iyadana inshooransiyada ay dowladuhu geliyaan, hay-aduhu geliyaan, iyadana halkaasay soo gelisaa. ma aha markaad kambaniya private gasho, maaha. waxaan ka hadlayno waa dowlad iyo hay-ad ay u samaysay barnaamijka. marka caafimaad ha noqdo, shaqo la-aanta ha noqdo, gabowga ha ku saabsanaado, howlgabnimada ha ku saabsanaado, meelahaasoo dhan bay marka maraysaa macnaha oo soo gelay. noocaasi marka aan hadda sheegnay la yidhahdo ijtimaaciga ama caafimaad ha ku saabsanaado ama duruufo kale ha ku saabsanaadee, noocaasi waa bannaan yahay, isagana shareecadu way ogoshay, wax dhiba malah. sidaasayna culimada badankood qabaan. muxuusan u bannaanayn, muxuu u bannaan yahay? sababta wax weeye, mashaakishii loo diiday inshooransiga ganacsiga bankambaniyada private-ka ay leeyihiin, dhibaatooyinkii shareecadu u diiday isaga kuma jirto. kow, cid faa'iido gooniya ka raadinaysa ma jirto. kan ganacsiga ah asalkiisa faa'iido raadis baa asal u ah, kan laakiin faa'iido lagama raadinayo, faa'iido lagama raadinayo. markaan leenahay cid gooniya, shaqsi gooniya, kambani gooniya oo meesha ribix ka samaynaya ma jiro. ayib, waxaa kaleto iyadana bannaanidiisa ku tusaya culimmadu u deliishadaan, dadkan in sidan laysugu xidho oo la caawiyo oo kii wixiisa ku filaan waayaan wax la siiyo, oo kii shaqo gab noqda wax la siiyo, oo kii caafimaadka iska bixin waaya caafimaadka laga bixiyo, asalba waa mas-uuliyadda dowladda waay, asal ahaanba raciyadu dowladdayba ku leedahay. dowladdu marka shaqadeediibay qabsanaysaa, xuquuqdii dadku ku lahaayeen ee raciyaddu ku lahaayeen unbay siinaysaa, laa aqalla walaa akhar. wixii bay u nadaamisay ayadiina way kabaysaa, xuquuq bayna ugu leeyihiin inay kabaan. haddii wixii aada bixisay wax ka badan lagu siiyana waa wixii dowladda, wixii dowladdana xaq baad ku leedahay. sidaas daraaddeed laba shaqsi oo mucaamaloonaya maehe, xoolihii ummadda ka dhexeeya dowladdu gacanta ku haysay weye waxa dadka laga caawinayo. haddii mid loo siyaadiyo, hadday mid ku badato, hadday mid ku yaraato, dhankaana ishkaal ma leh, ricaayadii iyo ka warhayntii loo baahnaa ruuxa howlgabka, ruuxa da'da, ruuxa jirada, dowladdu mas-uul bayba ka ahayd. sidaas daraaddeed riba ma geliso, qararna ma galo, jahaalana ma geliso. qodobka saddexaadi waxa weeye, taamiinkan ijtimaaciga qaybtan ugu dambaysa wuxuu u egyahay isu egyihiin isshabahaan kii tacaawuniga ah, kii iskaashiga ahaa buu u egyahay. bal culimada qaar waxay leihin maba kala duwanaba, dhankee buu uga egyahay? wuxuu uga egyahay keliya waxay ku kala duwan yihiin, kanna dowlad iyo hay-aday u samaysay baa maamulaya, kan kalena dad unbaa samaystay khaas ahoo iyaga dhexooda isku caawinay, kanna dowlad iyo hay-adeed buu hoos yimaadaa, intaa unbaa u dhaxaysa. laakiin sida kale waa iskaashi. qowlkaasi oo inuu bannaan yahay ah waa qowlka ay mareen caamat lculamaa ilmucasiriin, qaraaraadka majaamicda fiqhiga, hay-atu lfatwa ay mareen, iyadana sidaas waaye. kaa marka iyagana dhib ma leh, laba nooc marka dhib ma leh. khulaasadu waxa weeye, kan ganacsiyada muxuu kambaniyada khaaska ana waa xaaraam, kan dowladdu ay samaysay oo shaqaalaha ugu talagashay ama dadweynahaba ugu talagashayna dhib ma leh, waa bannaanyahay. kan dad iskaashanayo iyagu dhexdooda iscaawinahayana dhib ma leh, kaa horaa khalada. laakiin kuwan dambe laftooda hal dhinac baa khalad ka soo geli karaa. dhinacuu khalad ka soo geli kara waxa weeye laba dhinac dheh, adigii lagugula heshiiyey ee shuruudda galay inaad shuruuddii khayaano ku samayso,
مثلا waxaa lagu gule heshiiyo foomkaad buuxinaysay uu ahaa kaarkan aad ku qaadato adiga iyo caruurtaada bas inaad isku daaweysaan markaasaad kaarkii waxaad siisay yaa waxaad siisay walaalka iyo caruurtiis isku soo daaweeyaa tira aniga iska dhiga inaan aniga magacayga sheegta khaa'im baa tahay markaa khaa'im baa tahay halkaasay ka soo geli ama ma ahe waxaadan isticmaalin oo u baahanin ayaad intaad kula heshiisay qoladii isbitaalada ayaa waxaad tiri qora iyadana waa khayaano dhanka hadday khayaanaad ka gasho meesheeda waay laakiin masalada asalkeeda waa banaanta dhanka labaad ishkaal ka imaan kara wax weeye kambaniyadan inta badan hantida ummadda haya ee ururiya lacagtu markay badato oy baahida ka badato waxay dhigaan bangiyay dhigaan bangiyo markay dhigaanna dulsaar baa u soo fuula dulsaarkii dabcan meeshuu ku soo noqdaa laakiin santuuqii xalaashu ku jirtay dadka laga qaaday dowladduna wax ku dartay qayb dulsaar bangi oo waxaa soo fuushay ribo xaaraana ku soo darmatay halkan waxba ka soo gala laana lacagahan faraha badan iskama ooli karaan waxay dhigayaan bangiyadan waaweyn ayaguna dulsaar bay soo saarayaan dursaalkii raasamaalkii la dhigtay bay kulli meeshay soo gelayaan marka dhankaana ishkaal baa kaga jira laakiin ishkaalkaasi waxaa lagu xaliyaa waxaa la yidhahdaa kambaniyada noocaasha xoolahoodu xalaal iyo xaaraanta isugu jiro waxaa la yidhahdaa asharikaatu lmukhtalita la yidhahdaa waa kambaniyo hantidoodu qeyrna xalaal iyo qaarna xaaraam yahay waxay culimmada badankood qabaan hadday xalaashu badan tahay waa lala mucaamuloon karaa sida haddaynu dhinahnana hantida dadka laga qaadayo iyo ribada bangiyadu soo saarayaan hantida dadka lagu qaaday laga qaadayaa badan ta dadku bixinayaan laga qaadayo baa aada uga badan midda ribada ee ka imaanaysa bankiyada se haddii la yidhahda xal bay leedahay marka ruuxii uun isaga ixtiraasayo shubha ka cararaya mooye asal ahaanteedu way bannaan tahay waana la geli karaa waana lala mucaamuloon karayaa intaasi ayaan insha allahu tacaala masaladii ku soo ururin saddexda qaybood inshoransigu inuu kale yahay labana bannaan yihiin midina xaaraan yahay hada wabilahi tawfiiq صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم انت سبحانه هو ندوده دين غلبتا قواد دي قيبود شيخ عبد القادر بابي الشيخ او الله انه كره هديه الى علمها بركيه miisaankooda xasanaadka ilaahay ugu culuseeyo faa'iidadaasi cilmigaas ay noo soo gudbiyeen innakana kuwii ku intifaaca hadalka kiisa wanaagsan qaata ilaaha naga dhigo dhammaanteenna fadhigeennan iyo kasuqadgalkeennan ilaaha noo barakeeyo hana naga ajirsiiyo intaas kadib walaalayaal waqtigu aad buu inoo celbinayaa ama uu celiil u yahay salaadiina waa nahaysaa tobankii beri ee fadliga badnaana waa lagu jiraa waxaa laga yaabaa dad badan oo soomali inay nagu jiraan marka insha allah waan fataawooyin yar baan gudbinaynaa annagoo waqtiga dhowrayna dad fara badanoo waxaa jira walaalo ah oo bangiyada iyo howlahaas wax ku saabsan soo qortay dadkaas berri baan su-aalahooda u degdhigaynaa maxaa yeelay berri bay dhacaysaa muxaadaro ku saabsan nadwada qaybteeda saddexaad oo ku saabsan bangiyada iyo waxaa weeye wixii la halmaala marka insha allah waxaan ka hadlaynaa umsan markii horeba aan dadka u sheegnay waxaan weydiinaynaa culimmada labadii mawduuc ay ka kala hadleen wixii intaa ka baxsan dadkii soo qortay waad naga raali ahaanaysaan insha allah idinkuu mahadsan marka sa-ilka ugu horeeya haddii aan ku bilaabo sheekh ilaah ha ku barakeeyo waxaan ka shaqeeyaa wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa gaadiidka qaada badeecadaha transportation sheekh kambaniyada aan u qaadno badeecada waxay kirada bixiyaan saddex bil kadib waxaase jira shirkado ku siinaya lacagtaadii markaad rarka dejiso iyagoo waxaa weeye lacagta ka sugaya kambanigii aada wax u qaaday waxayse kaa goosanayaan markay lacagta ku siinayaan boqolkiiba shan ama 5% mucaamilkaas ma bannaan yahay jazaakum allahu khayr mucaamalka su-aashu say u dhacday waxbaa ka bedelan su-aashu waxa weeye kambaniyaasha marka alaabta loo dejiyo
وقت بي كو قبانيان رعاكت هذه اللي قوكو السيني عداد تلا هذا وقت بي مسوكي كره اي هرماريا العاكت هذه هاد دهل السيني اي مركا وحي كاكو سنيان نسبة معينة انتا سن كاكو سنينا نغا سوغنينا لكن هذا انتا مركا كاكو سنة انتي كالا او كاشق هذا ساسا وقعنا معاملات تقريبا هذه السيداس تهي مرك هذه السيداس تهي جوابت وحوي مسألة ده وحر له يقالنا ضع وتعجل إيوان كاسي فقه كل هذا نين الدين كل هذا هاي دين تينا وقتي أي لذا وقتي جادي لما قارن أياضو تمت مركز واحد كتير وني وقتي جا مسجد كره دينتي يسهر مري مركز وحوك يرضع وحكتك وتعجل انت كلنا دك سوء وحضاف انت كلنا هو اهر مرسو وانا مسألة في قية فقاد اسكو خلاف سيهين لكن سي وحوك بدنتها انا يبنانتها يواه لان الروح حقي سيكتنا زوليا مصلحة واركية منفعة رادد وحقي سيقار كم إذا كتنازل نوع عمر كريم ملا كم بنيجي ألعاب تعودوا دشيت دين تعود كلها هاي دين توقت جديد دم بيو هذا ترى ذي صهر مريا وحنا أي كاجوستان مر كريم ملا سلايجي الدين تكلها لكن نوع كلا شرا ومعاملة أيضا ورد عضو نوع على بعض وحوي كم بنيجي لفتي صوحه مهر مريو لكن شجي أتك قاضتي أي واحد شرك كمبنية كله أما بنجيو كده هيا ناكين أنا جا كوهر مرينا هنا كدبنا شجعن يا وقت جسوجا هنا ما جرت لكن العكتن شجع كو قرن كير بنكوسين هنا هذي مثلاً شجعن بيل كدب ديار جرو بدون أي كو قرنت هاي مثلاً طبعاً كن كو قرنت هاي أيوة وحي كله ينتبه كون أنا جالس سجنين لكن سجال كون هو سجال كون هو تاسي ما بنانا تاسي ما بنانا ما هي كوكا الدوين وحي كوكا الدوين ينتهره وحي هاد روح هاد دين تقول هاد لفتي سيب الله معامل الإنسان السجال قيب وقت جيسا قيب نكوه هربارناي تنكلا وحي كجد دوين تهاي لعقبة تكون معامل دين تقول هذا ما دينكم الهيد لكن واحد وضعتها شيك بعد وضعتها شيك جوا كاش أو كله شيك جاد وضعتها واحد كل شيء هنا تفصته لعكته كتها لا لعك كير معلي هذا مركا آه لا بالله عقود ولا سكوب بدري واحد أنا كله بدن وارب الفضلي واحد صوما مركا ومركا لو ويا الله وضع الله عقود مدينة دبي كي ما عندهم طمين هذا لغسينا يا وارب النسيئة ربط الله وضع هذه النوع بكتيرة، وهذه الظرف لبعض هذا لعكت كهر مرسنا يسواه، هذه لكن كم بنيجي هذا معاملة الله جشيل لفتي سأل الله ده وحي يهر مريا، وحنا إجا قاتا كاسيب ملها ضعوة تعجل بالي ده، ما قان إلا فهم، ورم الله فهم، الله يسلم عليك. شكرا لك بركاته، سائل كحيو حولي هي وحال إبيا نر. مرك قار وحنق ذا نر عن سنبر كهيو أما تصالح هان كهيو معاميش هكذا ذا كدب مركي عن العقد كقاطو رسيد كسيو أيام سوق دونا نركي مرك أصلا أكينا أو نركي سيا نر عن هيا ما هي ما هلكي مرك دينتو هيك قبتها بعنا عاصر النبي صلى الله عليه وسلم وحوري حديث حكيم من حزامي غير كيبا لا تبيع ما ليس عندك وحاذا هينين أو الملك جاك كتشرين هكذا بذا عدا هدثنا ولبا حديث حكوية ميت يسأل السؤال لفت ذا النبي قال ويدي صلى الله عليه وسلم النبي قال صلى الله عليه وسلم وحاذا هينين هكذا مركا مبنى أنا إن أدتك وحكا قدو مرك عاد العقدي كقاضي تكدي من هذا حور هذا لأن واحد الله هين بتكرب حيسا صوما لكن محبنا قاب كلا بنا
qaabku maanaana wuxuu yahay marka ruuxii badeecada rabay ee dharka rabay uu yimaado sambalkana aada tusto ood ku wada hadashaan oo kuu muujiya inuu rabo sicirna uu sheegood isla soo dhaweysaan intaadan la gaadhin go-aankaba dambays ah badeecada soo qaad intaadan lacag ka qaadin go-aankaba dambaysna aydan gaadhin gorgortan hawshu marayso tafaahumaadii wax isla soo dhaweyn aada gaadheen markaa kadib meeshaad alaabtu taalla u raadi haddaad saaxiibkaa deyn kaga soo qaadi haddaad leedahay waan kuu soo caddayn haddaad soo iibsan hawl adig kuu taallo waay alaabtii keen alaabtii ood markaa hayso ayaa heshiiska markaas gal lacagta ka qaad alaabtana ku wareeji mafahanteen laakiin wax weeyaan heshiis baan gala lacagtana waan ka qaadaya markaa kadibna alaabta waan raadinaya laa tabic maa laysa cindaka wa xadiiskaa ku haysta markaa nacam haddaad lacagtiisii intaan ka qaadoon meel dhigo tayda kusoo gado buu leeyahy waad un farsamaysatay mooyaan waxba kama bedelna waad ina farsamaysa wax xukumo isbedelaya ma jir laanna ruuxa marba haddaad lacagta ka qaado heshiisku waa dhammaaday tala diidan ya taa weeyaba heshiiska ood wax ka qaaday khalaas alaabtii maad raadin mooyaane lacagta ama meel dhig adigu ama kusoo gado wax isbedela ma samaynayso soo ma lacagka ka qaadin heshiiskama dambaysana hala gaadhin waxaad samaysaa tafaahumaad la sameeye markaad aragto inuu rabo isla markaana sidaad rabto aada uga heli karto alaabta soo qaad intaadan wax la dhamaysanin wallahu aclam. su-aashan iyo waxay leedahay dadkii wax iibsanaya laftooda mushkilada qaybka ahoo waxay kuleeyihiin lacagta iga qaad sambalka waan ku qancay kadibna maalin heblaan ku imaanaya muddo kadib alaabtii markaasaan kaa qaadanaya lacagtana iga sii qaad alaabtana iihay marka ma bannaan tahay waa jawaabtu wax weeye iib ahaan wax iib ah oo idin dhex maray oo wax kala gadateen ma jiro waxaa maydaan kala gadan haddii aad inaad wax kala gadateen aada lacagta uga qaadayna laa tabiic maa laysa cindaka way waad qaldan tahay haddii kale uu ku yidhaahdo ammaano ahaan lacagtan iigu hayna ammaano ahaan iigu hayna ammaanaad ugu hayn maalinka labaad ee uu kuu yimaado hadduu badeecadii heliy hadduusan helinba unbaad wada hadlaysaan haddii kaleeto waxay noqonaysaa badeecada keen sambal keliya maaha badeecada keen saan sheegay ka iibi markaad ka iibiso lacagta ka qaado badeecadii aada ka iibisay lafteedii u hay meel u dhig xilligu doonaya ha kaa qaato ha kuu yimaado ha kaa qaato laakiin beec waxaad dhammaysateen markaa shuruuddiisu dhammaystiran tahay oo lacagta markaad ka qaadaysay badeecadii aada haysay waad kala gadateen ammaan ahaan waa kuugu dhiiban karaa laakiin alaabtiiyoodan haynin waan kaa gatay sambalka waan ku qancay lacagtana hoo saddex beri kadib baan kuu imaan doonaa tii aan sheegnay waay tii hore waxba kama bedela saas daraaddeed ma banaana wallahu aclam. Sheekhana ilaahay ku barakeeyo, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay maxay tahay xukunka masalada la yidhaahdo iga sii dir ee ku saabsan xawaaladaha? Marar badan baan ka hadlay masaladaas, iga sii bixi xawaaladaha keliya ma ahe, xataa ajensiyada mbesa xataa way isticmaalaan, waxaa isticmaala bangiyadu inta badan uma badna. Masaladaasi aniga inta aan baadhay qanaacadayda shaqsiga intaan ka garanayo ma banaana, horeyna waan sheegay inaysan banaanayn, ilaa saddex sababood baana sheegay inuu ku banaanayn, laakiin culimo kale oo masaladu inay banaan tahay qaba way jiraan, iyagana waa fahamkooda iyo siday masaladu la noqotay iyo aqoontooda. Waa masale marka
ama suuradeeda in la sawirto xaqiiqadeeda baa la isku khilaafi, ama suuradii baa laga yaabaa haddii la isku waafaqo xukumka in la isku khilaafo. aniga laakiin intaan akhriyey baadhistayda inaysan bannaanayn baa ila rajaxan, wallahu aclam. sheekhana ilaahay ku barakeeyo, su-aalkayga wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum mashaakhda, waan salaamay salaam kadib waxaan weydiinayaa culimmada, waxaa noo furan shirkad waxayna ku shaqaysaa lacag raasamaal ka yimid shirkad kale oo ay hoos tagto maamul ahaan. anigu shirkadan yar waxaan soo anagoo shirkadan yar waxaan soo saarnaa waxaan soo saarnaa waxaan ka qaadanaa commission, shirkada weynna mar kale ayay ka goosataa commission wixii aan soo saarno. marka su-aashu waxaa weeyaan, lacag shaqaysay laba commission ma laga goyn karaa? waa su-aal duuduuban oo sharax badan u baahan. su-aalaha noocan oo kalena waa la isku siraayo, si fudud baa fatwa looga qaataa wadaadada, marka ma fududa. labada commission ee shirkadda faracuna mid qaadanayso, midna shirkadda umka ay qaadanayso ee asalka ah, waxaan u fahmay hantida ay ku shaqaynayaan ayagu ma laha, ee dad kale ay hantida ka soo qaadeen, hantiday ku shaqaynayaan. wa ilaa ishkaalkaas maba yimaadeenba hadday hantidoodii tahay. ayib, hadday tahay hanti ay ku shaqaynayaan oo ummad ugu shaqaynayaan oo kambeniga weynna soo qaaday kanna uu ku shaqaynayo, laba commission ma laga qaadi karaa ama laba faa'iido ma laga qaadan karaa? jawaabtu waxa weeye, dadka ah hantida iska lahayd ka soo qaadeen maxaad kula heshiiseen? halkaasay u noqonaysaa. haddii dadka hantida leh aad kula heshiiseen, laba commission baan idinka qaadanaynaa, ama si duuduubanba aada u tiraahdeen boqolkiiba afartan buu kambanigan weyn ka qaadanayaa dadka, boqolkiiba afartankii uu dadka kula heshiiyey buu labaatanna isagu qaadanayaa, labaatanna kambanigan yaree hoose ku shaqaynayaa qaadanaya. laakiin boqol iyo afartankii aad dadka kula heshiiseen unbaad isla qaadanaysa, boqolkiiba lixdankii dadkii aad kula heshiiyeenna dadkiibaa qaadanaya, mushkilo ma leh. haddii kaleeto waxay u noqonaysaa in ay caddahay waxaa dadka kula heshiiseen, lanna waxa weye shuruuda mudaarabada waxaa ka mid, mudaarabada waxaa la yidhahdaa hanti ninna uu ku shaqaynaya ninna leeyahay, shuruudaheedana waxaa ka mid a inay caddahay waxa la kala qaadanayo. haddaysan caddayn oo heshiis cad aydan wax ku kala qaadanin, caqdigay heshiiskeeda dhexmada waa baadilba, waxba kama jiro. ribixa soo baxa aniga hantiilaha maxaan leeyahay? waa inay noqoto basantigaas aad leedahay. adiga ku shaqaynaya muruqmaalkuna maxaad leedahay? waa inay noqoto basantigaas aad leedahay. haddaan saa loo kala caddaynin, caqdiguba waa baatil, mucaamiladaad gasheenna shareecada ma waafaqsan. hadday saa u kala caddahay, ama kambani faraca noqda ama mid asala noqda, hal basanti baad isla leedihin waxaad dadka u sheegteen, idinku saad u qaybsanaysaan, idinka idin taalla. laakiin dadka hantida aad ka qaadeen waxaad ku heshiiseen, xaqu halkaasuu ku kala baxayaa. haddaydan waxba ku heshiinin waabad qaldantihiin, heshiis gala oo mucaamalada dib u saxa, wallahu aclam. waxaan ka shaqaynaa gaas, marka gaaska kambani baan leenahay, magaca kambaniga annaga iska leh, branchiyo ama agentiyaan leenahay. agentigiibaa marka heshiis baan la gelaynaa inaysan meel kale oo annagaan ahayn isa ka soo qaadan karin gaaskii. heshiiskaas waa warqadan kala saxannay. marka dadweynihii bay waxay ka gadahayaan gaaskigii gaas aan ahayn oo annaga naga qaadan mayaan. annaga marka khasaara noogu sugan kambanaydaygu wuxuu sababi karaa inuu dhaco, dadkiina xaaran inay ka gadaan oo waxaan ku heshiinay waxaan ahayn. caagadahayga isticmaalaya. marka su-aashu taas bay sheekh. gaaska caagadaha idinkaa iska leh. okay, dadka caagadaha idinka qaateen waxaad kula heshiiseen inayna meel aan idinka ahayn ayna ka dhaansanin. tayib, inay meel kale ka dhaansadaan ma dhib baa idinka soo gaadhaya mise ribixa iska kii dhibaya? kambanigaa dhacay. tayib, hadday sidaas tahay, ganacsiga marka wax la kala iibsanayo, almuslimuuna calaa shuruutihim
wixii lagu heshiiyey waa in la ilaaliyo. cumar wakiilahaa maqaatic alxuquuq cinda shuruud, xuquuqdu meeshay ku go-do waa shuruuda. haddaad adigu iltizaamto oo aada ruuxan heshiis kula gasho, haantan aan kaa iibsaday meelaan adiga ahayn ka dhaansan maayo, sidaana shardigaana aada kaga iibsato, shardiga aada gashay waa inaad ilaaliso, laanna waa shardi wax diinoo hadda ka hor imaanaysana ma jirto, wuxuu xarimanaya ma jirto, wax kuu banaanaayo tanna kuu banaanayd tanna kuu banaanayd baad adigu isku laazimisay. haddaad isku laazimisayna waa inaad iltizaamtooda ilaaliso waaye. muslimiintu wixii shuruuday wada galaan waa ku laasimaysaa xadiista nebiga sal alla alay wasalam faa'iidaynaysa, ilaa inuu shardigaasi ama wax xalaalaynayo xaaraam xalaalaynayo ama xalaal xarimayo mooye, inuu shareecada ka hor yimaado mooye. wixii shuruud ee wax lagu kala iibsado ee markaa maqaasida shareecada aan ka hor imaanin axkaamteeda waa in la ilaaliyo. masaladuna waxay u baahan tahay bislayn intaa ka fara badan. waxaan dhihi lahaa si gooni ah sharc intaa ka siyaadsan baa insha allahu tacala jeclaan lahaa si gooni inaan uga helo, markaasay isii caddaan doonta, lakiin intaan hadda ka fahmay intaas wey. wallahu aclam. sheekhana ilaaha ku barakeeyo, waqtigu aad buu inoo cedbinayaa, xiriir noogu yahay, waana soo gabagabayn doonaa insha allah mar dhow. saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, sheekhii waxaan leeyahay warshadda dhagax burburisa mar walbana way xumaataa, marka insurance ma geli karaa? su-aal kale oo iyadana ku lifaaqan, sheekh diinta maxay ka qabtaa waxa la dhaho saako? saako insurance ma gelin karaa warshadayda? way iga kharibantahay, warkeeda waan ka soo hadallaan umalaynaya, ku noqosho uma baahna. waxaan maanta dhe sharxayna oo dhan bay taas ahayd, warshadda insurance ha gelinin, ilaahay insurancigiisaad ku jirtaa, yaa taamiin ilaahay baad ku jirtaa. inay wax kugu dhacaanna waa suurtagal, inayna waxba kugu dhicinna waa suurtagal. hadday wax kugu dhacaanna qaab shareecadu aad u xallisay kuu samaysay, marka ha gelin. keliya waxaa kugu banaanaan kara wax weeyaan waa laba: insurancigi aad gelinaysa hadduu yahay kan islaamiga ah oo tacaawuniga ah, oo hadda masalan takaful insurance oo kale haddaad gasho dhib ma leh, kan caafimaadka haddaad gasho medicine muxuu ahay insurance hadday leeyihiin, kan oo muxuu ahay guryaha, haddaad warshadaada geliso, haddaad gaadhigaaga geliso, xataa comprehensive full insurance-ga kaas isaga dhib ma leh. wixii kaa islaamiga ahe masalan waan kaa soo sharxay, tacaawuniga ama takaafuliga, kaa haddaad hesho waad gelin kartaa warshadaada. ama kuwan private-ka ee khaaska ah ee aynu sharaxnay tijaariga ee ganacsiga ma geli kartid, waana sharaxnay sababta aadan u geli karin. su-aasha laad maxay? saako taqwa saako iyo qolyo kaloo saako saakadaas weeyaan way badan tahay. qolyahaasi weli macluumaad igu filan kama hayo, macluumaad igu filan oo aan ku dhihi karo ama way bannaan yihiin ama ma bannaana ma hayo. ficlan waana dalbaday oo nimanka sameeyey dad la mucaamuladaa jira ama u shaqeeya oo noo yimid oo isku dayay inay wax noo sharxaan, haddana su-aalo daqiiqa jiro markii la weydiiyey ayna ka jawaabi karin. waxaa ka jawaabi kara dadka milkiilayaasha ah ee sameeyey baa ka jawaabi kara, ilaa marka laga helo macluumaad waafi oo ku filan oo wax lagu dhisi karo. saaka saakooyinkan wax badan ka garan maayo. wallahu aclam. sheekhana ilaaha ku barakeeyo, su-aashii ugu dambeysay oo aan kusoo gabagabaynayna weeyaan, walaalaha su-aalahoodii maqli waayey ee mawduuca ku saabsanaa waa naga raali noqonayaan waqtiga xiriir nagu noqday. kuwa kale ee su-aalaha kale soo qorteyna waan ka cudur daaranay, kuwa bangiyada soo qortay berri ha yimaadaan insha allah sigiska. marka sheekhii, su-aashan horta bangiyada ku saabsan tahay laakiin adiga ku khuseysaa, saasaan marka waxaan idhi sheekhii baa wafaqiya meel kale waxayaan loo kala kicin. sheekh maxamed, waxaa jirtay inaad bangiyada qaar islaamiga aada xubin ka ahaan jirtay una qaabilsanayd qeybta diinta, kadib waxaan maqalnay inay ka baxeen arrimo aada isku ogeydeen oo xagga diinta ah. haddeer ma jiraa bangi
dabaqaya arrimaha diin arrimahaas diinta oo noo tilmaami karto horta way jirtaa bangiyadan dalka ka samaysmay ee magaca islaamiga xambaarsan intaba markay yimaadeen way ii yimaadeen weliba anigu xafiisooda uguma tegine meeshayday igu yimaadeen siiskay igu yimaadeen waxay yidhaahdeen waxaan wadnaa mucaamalaad islaamiya iyo bunuug islaamiya muslimiintaan rabnaa inaan ribada ka badbaadino muslimiintan ganacsigoodii horumarka ula ee ribada ka baqaya baan rabnaa inaan xoolo badan gelino oo aanu muxuu ahay sida u dhaano waxaan rabnaa wixii haddee inaad nala saxsaxdo wixii ilaahay ku waafajiyey inaad nala hagaajiso waxaa ii soo baxday hadday sidaas tahay masaladaasi inay ugu tahay waajib sharci ah wixii aan ka toostoosin kara inaan ka toostoosi sidaasaan marka aan u dhex galay gadaal dambe waxaa ii soo baxday in arrintu ay ka duwan tahay sidii ay ii sheegeen oo ay muhiimaddu ay tahay u badan tahay ganacsi iyo in xoolo la raadiyo xoolaha la raadinayana inay shareecadu dabaqdo inay shareecada dabaqdo waa hadday iswaafaqdo faa'iidadiina la helayo shareecadana ay ku socon karto laakiin haddii ay isgarab maraan faa'iidadii iyo shareecadu isgarab maraan faa'iidada muhiimsan faa'iida waa in la raadiyo hay-ad culimay leeyihiin kulligood bunuugta khaasatan islaamiga magacaas ku abtirsada hay-aday leeyihiin culimo markay ii soo baxday talooyin badan baan bixinay talooyinkii wax badani waa ka socon waayeen waxaa ii soo baxday marka waxay yidhaahdaan culimmadu dad waxaa ugu nacasan nin aakharadiisii gaday oo adduunyadiisa ku gatay aakharadiisii buu ka tegey adduunyadiisii buu dhaafsaday waxaa kasii nacasan oo ka caqli xun mid aakharadiisii iyo diintiisii gaday oo dad kale adduunyadooda ugu gaday asaga waxba kuma qabo ma garata laakiin dadka ula adduunyadooda dhisaya wuxuuna u dhisayaa inuu aakharadiisa ku baabiyo cabsidaasaa ay gashay marka war meeshan amaad ku masalaftahayo niyo wax badanba meesha kumaada haynine ama intii yaraynu muxuu ahay riba umaad u xalaalaysay iyo magacaagii waa la isticmaalay aafaamay ka timaada marka wax way cagahan wax ka dayayo ka soo cararay meesha wax bangi oo hadda aan la shaqeeyo ma jiro ama aan la taliya u ahay ishkaaliyada keentayna wax weeyaan cabsidaasaa keentay culimo kaloo weli ku jira way jiraan inay wax la saxsaxaan doonaya waxyaalaha qaarkood oo saxan waa suurtagal hadduu ruux isagu garanayo oo saxan karo ama uu cid garanaysa la tashi la yeesho la saxsaxdo way dhici kartaa laakiin khaladaad badan baa jira oo ka jira tacaamulaadka bunuugta ka jira laga yaabo darsiga uu sheekh shib la jeedin doono inaad wax badan ka maqashaan macnaheedu ma aha mucaamalaadka ay gelayaan oo dhan kulli oo wada khaldan yihiin maaha mucaamalaadku wax khaldanna waa yeelan karaan wax saxsanna waa yeelan karaan laakiin waxaa aan ii soo bixi weyday sidii ay waxani ku saxmi lahaayeen ama waddanka iyo waaqica lagu nool yahay baa wax wadan badan hortaagan ama ragga milkiilayaasha iskale bangiyada baan dadaalkii loo baahnaa haynin duruufta waddanka waxaa ka mida masalan waddanka masalan siyaasadiisa dhaqaalaha iyo qaanuunkiisa iyo dastuurkiisa dhaqaaluhu ilaa iyo hadda ma ogolaanin wax la yidhaahdo bangi islaami ah central bank shuruuc ama bangiga dhexe shuruucda uu bangiyadan ku maamulo kuwa islaamiga ku abtirsaday iyo kuwa kale isku shuruuc buu ku maamulaa isku shuruuc buu ku maamulaa mucaamalaadka uu ogol yahay oo kuwan uu ogol yahayna waa kuwa uu tan uu kuwan uu ogol yahay ma jirto wax la yidhaahdo shuruuc khaasa oo waddanka kenya baarlamaanka maray oo islaamig ah oo central bank yaalla oo bunuugta islaamiga khaas u ah oo maamula ma jiro
mar hadduusan jirin nidaamkii ribawiga ahaa ee waddanka yaalay dhexdiisa uun wixii laga wuxuu laga xululaysan karo xululays mataqaana laga xululaysan karo waxoogaa laga farfarsamaysan karayo saasay wax ku socdeen. Taana waxay ku suuroobi kartaayoo wax ku saxmi karaan haddii dadka iskale bangiyadu ayna daacadna ka yihiin dadaal siyaadaana ay bixiyaan, marka waa suurtagal ayagoo nidaamkaasi jiro haddana in mucaamalaad saxsan ay samayn karaan, cidhiidhiba ha ahaadaan. Laakiin la waa isku darmaday sistemkii, waa saa aan tilmaanay. Talabaadna waxa weeye dadkii bangiyada lahaana dadaalkii la rabay kama muuqdo. Mithaal keliya aan idin siinaya, masalan bankiga qaybtiisa xisaabaadka ama CIO-ga ninka mudiirka bankiga hadduu khalad galo oo khalad uu ka galo bankiga dhaqaalihiisa iyo qaabku u socday, ninka shaqaalaha hawsha mas-uulka ka ah in la eriyay u dhowday. Laakiin bankiga iyo mas-uuliyiintooda hadday mukhaalafaad sharciga galaan, bankigana ribo badan soo geliyaan, la eriyi maayo, la eriyi maayo. Laga yaabo in waxoogaa la yara canaanto, laakiin la eriyi maayo. Sidaas daraaddeed meesha masalada taallay waxa weye khulaasadeedu, ninkii doonaya inuu la mucaamaloodo ka maarmi waayo caqdiya wax ka samaysto cid aan ayaga ahayn mucaamalaadkana garanaya, la kaasho, la tasho, ha kula saxsaxo, wax saxsan waa laga heli karaa. Laakiin ayaga keligood ha isku hadlayn. Intaad tidhaahdo waa buruug islaamiya siday tahay ha u liqine, wax iska hubi. Intaa way khulaasadan ka dhihi karo. Sheekh Shibla inta kale insha allahu tacaala ku dari doon. Waa mawduuciisa. Adiga bilaash baaba layla soo maagay. Asalaamu calaykum.